السلام عليكم. socodka muddo 6 daqiiqo ah waxa uu sii xumaynayaa xaaladda dadka uu haya xanuunka daran ee coronavirus. sidaasi waxaa sheegay cilmi baaris lagu sameeyey dadka ku nool halka uu ka dilaacay bilowgii cudurkani COVID-19. waxaa ka soo wareegatay sanad iyo ku dhowaad bil inta uu ku baahay caalamka cudurkani ka soo ruqaansaday magaalada Wuhan ee waddanka China gaarayna cirif adduunka. 3 meelood 4 meelba dadka isbitaalka u galay cudurkani lana daaweeyay ayaa waxay lahaayeen hal calaamad oo aan ka harin muddo 6 bilood ah ka kicidda cudurkani kadib ayadoo loo eegayo cilmi baaris lagu qoray joornaal lagu magacaabo Lancet Journal. saamaynta jiidanka dambe leh ee cudurkani coronavirus ayay cilmi baarayaashu ka fiiriyeen 1733 bukaan oo lagu baaray isbitaalada magaalada Wuhan intii u dhaxaysay bilooyinkii January iyo May lana sii raaciyay bilooyinka June iyo September. muuqaalkeena maanta ayaan kugula wadaagi doonaa hal calaamad oo ku daba dheeraata bukaanada muddo 6 bilood ah goortii uu ku dhaco caabuqa corona. ka hor muuqaalka haddii ay tahay markii kuugu horeysay janaalka aadna danaynayso sheekooyinka caynkani oo kale ah fadlan like dheh subscribe-na saar janaalka gambaleelkana furo si aad ula socoto muuqaalada aan soo gelinno ee waxtarka leh. aan bilaabo fiidiyowga. cilmi baaristan ay qaybta ka ahaayeen qaar ka mid ah cilmi baarayaal ka socday isbitaal lagu magacaabo Jinyintan Hospital ayaa ku socotay hab is-horfariisi weji ka weji ah loona weydiinayay bukaanada su'aalo ku taxalluqa sida ay ka ahaayeen calaamadihii uu u keenay cudurkani safmareenka ah. bukaanadani laga fasaxay hosbitaalka ayaa la marsiinayay baaritaanno muuqaal ahaaneed mid shaybaar iyo socod 6 daqiiqo ah oo lagu qiyaasayay heerka awoodda adkaysiga jirkooda. 400 oo kale kana mid ahaa bukaanada ayaa loo samaynayay baaritaanno intaasi dheer sida in la hubiyo shaqada sanbabkooda. 94 kale oo ka mid ahaa bukaanada dhiigooda waxaa lagu arkay xaddi badan oo infekshanka cudurkaana kuwaas oo u baahda la socodka caafimaadkooda si joogto ah. marka loo fiiriyo cilmi baarista aan maanta ka hadlayno calaamadda kaliya ee lagu arko dadka ka soo kacaya xanuunka daran ee COVID-19 ayaa ah awood yarida murqaha qofka. boqolley ahaan calaamaddan ayaa noqotay 63% bukaanada lagu sameeyey cilmi baarisyada halka calaamadda soo labaysana ay noqotay hurdo la'aanta oo iyaduna noqotay 26% dadka laga wareystay xaaladda cudurkan. dhibaato shaqo xumo ku dhacda sanbabka iyo waxa la xiriira ayaa lagu sheegay cilmi baaristani in lagu arkay dadka xanuunkani ka kacay kadib saaridda raajada saableyda. baarayaashii ka socday China Japan Friendship Hospital ayaa sheegay in la socodka dadka ka baxay isbitaalka xaaladooda ay yaraynayso dhimashada bukaanka sida ay ku xuseen xogta ay baareen. madaxa baarayaasha ayaa sheegay in sii samaynta cilmi baaris intaani ka dad badani ay muhiim u tahay ogaanshaha saamaynta dambe ee bulshada uu ku keenaya xanuunkani markii laga kaco iyo sida looga hortegi lahaa ama loo daaweyn lahaaba. dhaqaatiirta samaysay xog aruurinta ayaa waxa ay sii samaysay su'aalo kale oo la xiriiray caafimaadka xubnaha muhiimka ah sida keliyaha oo ay tilmaameen in shaqada keliyaha ay soo yaraatay bukaanada kadib cudurka. qiyaas ahaan bukaanada sidan lagu arkay ayaa waxay ahaayeen 13% dadka laga fiiriyey keliyahooda. fikradaha dhaqaatiirta ay ka yiraahdeen maxsuulkani ayaa waxa uu yahay in laga yaabo xaaladani inay ka timid infekshan gadaal kaga dhacay bukaanka. ugu dambayn daawade haddii aad dareento xanuunkani COVID-19 calaamadihiisa xitaa ha kuula muuqdo hargab fadlan ka dheerow dadka kale intaad awooddo maxaa yeelay waxaa jira
dad aan u adkaysan karin xanuunka cudurkan lagana yaaba inuu sabab u noqdo dhimashadooda. muuqaalkeenna maanta intaasi ayuu ku egyahay daawade. haddii aad ka heshay muuqaalka fadlan like saar, hana iloobin inaad sabskraib saarto janaalka, gambaleelkana aad furato, kommentiskana iigu reeb haddii aad rabtid muuqaaladani oo kale fiidiyowga inoo xiga insha Allah.